كنت وابنون وطبدون مدحينوك اخري حفلة دا فريسونك انا وحاب حفلة دا كمان وقيب قليل وحالا وقيب قليل وين وحاوية مدحينها إلا ودور شوجك قبطه وحشقون لي يلانا وحشقون لي يلانا وذا الشقان لي يلانا مجرس انت وحاوية ورتوحا وقدران مركو قفك مضحلي وأفكيسي أوكيسو هذا الكيس يلون وهاي ومصيبة وين وهي وفي مسؤول كأه ما ضحضة أه وين قول كيسة إيو فعل كيسو سياسة مدحوين موسى لابد السنة هذا الدلك هاي قد بضوك آخر إيو فعل كيسو اسماله وهو مدحوين أهريين صومرة إنو أركينو إنو وحوكو هاليا إيو وحو سمايك لدوين doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saaranta madaxweynaha asxaabta kama saarnay laba sano waxaan doonay madaxweynahaas inuu doorasho qabto Umar Marsiya ku ka dhigtay xusbi qura oo yiri kuma kalsoonin gudidaas haduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa madaxweena waxaan u sameeyay consensus badan baan u sameeyay tanaasul sidoo doonayaa la nagu dhaxdhaxadiyo ugu dambeyntii baarlamaanka loo gudbiyay la yiri baarlamaanku ka hortagay baarlamaanku ki diiday in aan sharci u lahayn ilaa waxa weeye la yeelay tariiq baarlamaanka xaga sharciga weeri suurtagal ma hadana waanu dul qaadanay TC baan u ogalaanay in todoba la magacaabo labana hadhuuta lagu dar labada xisbi leeyihiin suu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo xubin aan sharcigu sheegay in aanu soo gelin xilka qaban ayuu magacaabay marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshe samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho guurtuna ha kordho taaduna ha kordho doorashadiisu hadda waxaan u sheegnay madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo muuse maan noqonayo ma joogiyo runtaa idii sheegaya hadduu doorasho diido dumaradii way dhimatay talaabo kale waan qaadna oo kursigiisa aanu sii hayn anugu waxaanu sameynay oo sidna guddi baan isu qabanay guddidaas oon qabanay oon ogolaanay uu mandate siiyey anaguna aan siinay kalsoonidii ayuu saddex arrimo ku dhaqaaqay waxaan tusayaa inuu daacad ahayn koo wuxuu sameeyey guddidii la isku haystay ayuu dhaariyey laba wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo laba sanadood joogtiin in la isku haysto saddex wuxuu sameeyey guddidii wii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii la isku haystay afar qof ay doorteen laba qofna ay ka hareen taas waxay kutusisaa inuu muuse muran u taagan yahay laakiin dalkani muran oo maayo waa laga tashanaya dhibaato aan maanta muuse ahayna dalkan male daagaa somaliland iyo somaanta meel looga baqayaa shacabka reer soomaali baan sheegayaa khatarta somaliland maanta ku eegana waxa weeye muuse waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran iyo garu joog wuxuu yidhi waxaan casuumayaa madaxweyne wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi waxaan leenahay anagu labada sanadood toban jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan usaa mar kasta oo tii u dambeysay ahayd 26 June uu xafladii ka yidhi waanu kulminaa wax wanaagsan uu ka soo baxaya waxba kama soo baxay kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto garb waxaanu geynay xeerbeegtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer soomaalinada oo iskugu jirta ummaddeenoo dhan hay ka kooban yihiin kuwaasaanu suginaa muuseaanu wax dhamaan ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto madaxnimadiisana waanu ka tashanaynaa hadduu maanta doorasho qaban waayo
والسلام عليكم. كودي دحادين تيديكيو مدحوينها هل كبير انت اللي كودن بيسي واتن كودن سوقنا وي هاي سوقوا إلو لكم ما ينكلمها بنو لكن أنا نقول كودي ذا عنو شرعي هدو كتقي دي واحد تقينا حبك مساقاني سوما لنا دوها اللي سوكسو تشيري كودي بالهيش السيرين تشيري كودي بالسوقنا